ismillahi raxmaan raxiim wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxibayaal meel walbao aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka waa labaatanka bisha janaayo arqybta waxaankugula wadaagi doonaa warkii hore war soo dhaaf macluumaadyo xasaasi ah kuna saabsan wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa wasiirka doona. gaashaandhiga israiil caawa wuxuu haraanti la dhacay xafiiska raisul wasaare benyamin netanyahu kala qabta ayaa ka dhacday

waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan in ka badan afartan gantaal oo la sheegay in lagu weeraray saldhigyada ciidamada maraykanka ee galbeedka dalka ciraaq gantaalada halkaasi lagu garaacay macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaaan kula wadaagi doonaa maxaa iska bedelay aragtidii raiisul wasaare benyamin netanyahu ee ahayd ilaa webiga ama dhinaca galbeed ee urdun in ay maamulayaan khasaaraha xogan ee la gaarsiiyey ciidamada israaiil taangiyada laga gubay weerarada adag iyo halka ay ka dhaceen qodobo kale ayaa raaci doona suuragal ma tahay in dhinaca lubnaan dagaal uu ka furmo oo wasiirka gaashaandhiga maadaama uu caraysan yahay tallaabo uu qaado soo dhowaada mar kale arrimahaasoo idil ayaan qaybtan ku falanqaynaya insha allahu tacaala dadbaadumaadsantay muuqaalka lanawaaag saaibadaada maru vertilit center xarunta daweynta cudurada keena dhalma la-aanta insha allah waad ku dawoobi lixriir telefonada shaashada kaaga muuqdo mahadsaned haddii aan ku horumarno warbaahinta dalka ciraaq ayaa waxay caawa baahisay in afartan gantaal lagu garaacay saldhigga ciidamada maraykanka ee lagu magacaabo cayn al asad saldhiggan oo deegaan u ah ciidamada dowladda maraykanka kuna yaalla gobolka ambaar gobolkan oo dhaca dhanka galbeed ee dalka ciraaq saraakiisha dhinaca ammaanka ayaa waxay sheegayaan kooxaha hubaysan ee ku sugan gudaha dalkaasi ciraaq inay ka dambeeyeen weerarka waa weerarkii ugu xooganaa oo hal maalin oo keliya lagu qaado saldhigyada maraykanka ee ku yaala gudaha dalka ciraaq maanta oo sabti ah ayaa la diiwaan geliyey afartan kaa gantaalba inay ku dhaceen agagaarka saldhigga maraykanka uu ku leeyahay dhinac galbeed ee dalka ciraaq wararku waxaa intaasay ku darayaan in ciidamo badan oo ka socda dowlado dhowr ah ay xitaa qeyb ka yihiin kuwa degan saldhiggan sideed ka mida gantaaladan ayaa waxaa lagu waramayaa inay saldhigga barxadiisa ay ku dhaceen laba kalena waxaa la, la, la sheegay gudaha saldhigga inay ku dhaceen laakiin wax khasaare ah lama sheegin gantaaladan waxaa la, la sheegay inay u badan yihiin inay yihiin nooca balastiga oo dowladda iiran ay farsamayso laba ka mid a ciidamada maraykanka ayaana la sheegay in dhaawacyo halis ah ay ka soo gaareen marka la eego gantaalada maanta lagu garaacay saldhigan

arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo oo maanta iiraan laga dilay shan sargaal oo muhiim ahaa kana tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka ee dowlada iiraan kadib markii ay diyaaradaha dagaalka israiil ay duqeymo ay ka fuliyeen gudaha dalka syriya duqeyntan waxay ka dhacday magaalada dimashik ee caasimada dalka suuriya waxay ka dhacday meel sida aan kaga fogeyn dhismaha uu degan yahay madaxweynaha dowlada syriya bashar al asad iiran iyo bashar al asadna aad ayay isugu wanaagsan yihiin

warbaahintii isral waxay baahinayaan caawa macluumaad kusaabsan inkabadan boqol maalin kadib weli in isral xitaa aysan u muuqan inay gaari karayso ahdaaftii loo galay howlgalkadhankadhuka oktobar araa dhinaca miltariga kmaandarada iyo maulinthwgalkahogaank haya aya sida laga soo gtwaalaalcakiantaaakiin dhanka diblomasiyada markaloo eego rway guuleysan kartaa dhanka militariga laakiin marnaba kuma guuleysan karto sidaas waaadaayahubaradadhinaca mtrg iyowarbaintawlibadadka aadkau falaneeya arimaha amniga ayaa sidaa ku daabacayawarbaahinta israil orarku waxaa intaasa ku darayaan in ay socdaan qorshooyin qarsoon qorshayaashaasoo ay ka qeyb qaadanayaan siyaaiyinta iyo saraaiisa militarigaeiral lana doonayo ugu yaraan in looga hadlo dagaalkaas qaabkii loosii wadi lahaa ama lagu soo gabagabayn lahaa seekadaassheeko şey şey kayaab badan ayaanku haya qdobkaasamaqodobadaka aa udubo maaa caawa ka dhacay xafiiska awaa benyamin netanyahu magaalada taa marka hore dhacdada ayaan ku hormarana kadibwaanaaan guud anuaabaasidadaabacaywargeeska waal lagu magacaabo oo kasoo baxa gudaha iral sido kalena tlefnka ajardaabacaygoordhow wasiirka gaashaandhiga isral yocof galan waxaa la sheegay inuu isku dayay inuu si qasaba uku galo xafiiska benyamin netanyahu xaaladuna waalaeegay nakuigtaaraka baamrntadaayafasiragu warama ababaagaoo iray rey waaadikula wadaagay inkilaaf adag udhexeey wasiirka gaashaandhiga iyo rawasaare benyamin netanyahu

oo ay gaarto dagaal gacanka hadal a waa dagaal gacanka hadala sido kale qeybta ngrsigadadkayaqaan aan ugeyno qeybta grsiga wayaabaha laga qoray wasiirka gaashaandhiga marka inta kuma usan ekaanin caawa waxa uu fariin hanjabaad oo adag uu dhegtiisa kudhibciyy wasiirka istraatiijiyada ee isral ron deermar ninka lagu magacaabo ron marwaaaidil adhacan goobta ay ku sugnaa مركا وحو يري ورني هو وحن كو شيغا يا هادي آذان هل كان كين ان عيدن سي اي اما مولان شير كا وزير ردا انيقا ايا هل كان عيدن لا ايمانا يا مركا امر يا انا هل كان كين تا قوطة دا قولاني مركا هل كان وحا كاعد قوطة دان او قيران اني اساق او ديگا نوغل يهين و اساق امر اي كا قادنا يا مركا وحو دلبنا يا ان ميشان عيدن لا كينو واب حفيز كيرد ما او اي كود شير يا قولاها وزير ردا دا قال كالوغو مكاعدن اي مركا وحو تاغن يهي هل كان عيدنا يان يعني لإيمان هيا رانجرس أيان يعني هل كان كيسنا هيا هذه يعني إيه أن تصالة سومالو سوقتنا دو دو جوك عيسان سكلا ضحوف في يعني عيدنا إيه كهرم عدا يان لإيمان يعني, يعني حفيزكم هذا نيجي جي عيدنا كرتها هذيك اللي بتبهذا قرنا يعني يان لإيمان هيا وإن كين تان عيدنا جود وأمني جا هل كان إلاليا سيداس أيو سعد أو هذا جوي لما كهرم عدا يو بتبهذا قرنا يان يعني تصالة يمر يعني بحيز دا جرتي يان سكلا الله في سيران marka wuxuu yidhi waa in ciidamada halkan la keenaa hadii aanan la keenin wixii halkan ka dhaca adiga ayaa ka mas-uul wuxuu sidaa ku leeyahay wasiirka istraatiijiyada ee israel ron denmar hadaba maxaa keena marka cerada intaan la eg waxaa lagu waramaya maanta inuu kulan uu ka dhacaya xafiiska raiisal wasaaraha israel benyamin netanyahu wasiirka gaashaandhiggan albaabka laga xirtay

إنه وزير كي قاشاندق قا يرسل الوزاري الدماء هير كان إسلاق هران وحالي سويدية مدمدوغة أودحي يا مرايكن كي إسرائيل أرهنطان سور قلمة هاي إنه وغيران سامين يكون لها إني سيدان برنامجة دي ني هوري إذن كلا وذاقي دولة دا مرايكن كهديني كا كان نتنياه وآه وكوه ريمن لابا أيا أي أوفر يعني لبا طلابا أيو قادة كريا وإن دا قالها تيرادة بدان يا مرايكن كي إسرائيل وكو تاقير يلا أما وإن قدها حسرت لغاك عياء نتنياهو قبيهان بلا إصلاح فيها حفيز كالرزلو زارهانا لكينا قف مرايكانكا كوركي كيسا مقلية كيو نتنياهو سيدات أكتين أهدأ يو أسوء قلائرك تدويهن أهدأ يو أسوء قلاف مرك قف ورك مقلية قال إن لا إسكت سوء أي كيسا كنان مرك بحللية وصورة قل

ما واحد يدن تهي إن النظام كفر ديا مجال هذا الرمل لا أود سينو كي أدبر بروسي أذن كأدب وذا نولاتان إيه جانا إي يعني إذن كنصينا أدقشان إيه جانا أي نستان هدي كلام تود ما تودن دجال أيات كجرا إنسان ما لين كستادي أدقال كجرا تانا هدا بوجادة مقول إنسان إنسان رئيس الوزراء بنية من نتنياهو مركو واحد أقوى إنه كفر كريه واحد أو أنت هانو جهدي أوب حنا يا ما بعد غزة

yniamar hadiiu bixiyo halkaas dagaal adag ayaa ka dhacay izbldagaa aykuso bir hadattaabt iya aa ognahay in iran maalmi ugu dambeyy xubn muhiima laga dilayy hadii izbula aa kaledaga a ku utay raaa aada marka wasiirka gaashandhiga ir w w k gorgortamikarabala meesha anala aadin wqooyiga dagaalkiisa hanagu kicini yani arimahas waa lagala hadli karaya si ugu yaran loo qaboojiyo netanyahuna markale wa uu ku celiyo wuxuu yihi kama tanaasuli doono inaan gacan kuhaynta ama aan xaqiijino amniga ilaa dhulka galbeedka dalka urdun sidaas ayuu yiri benyamin netanyahu mar kale sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in maalinta beri ah ay golaha amniga iyo siyaasada ee golaha wasiirada ka tirsan ay ka wada hadli doonaan sidii loo fasixi lahaa dhaqaalaha maamulka falastiiniyinta ee fadhigeysu yahay magaalada ramalla xiisad aad u daranaya caawa ka jirta gudaha isral oo arintan kusaabsan lama garanayo sida xaalka uu noqon doono saacadaha soo socda haddii ugu yaraan waan wan aan la isagu imaanin wasiiradii kala duwana ayaa taqaanay in xagjiriinta ahna way hadleen oou kamid ah wasiirka amniga gudaha itimir bingevor waxa caawa ka daran oo kusoo biiray wasiirka dhaqanka iyo ciyaaraha israil wuxuu leya marnaba ma ogolaan doono in maamul falastiiniyiinta ah laga hirgeliyo gudaha fltnsidoo kale mid kamid a golaha wasiirada dagaalka oo gadion bensair lagu magacaabo isagana goordhow waxauuyiri in falastiiniyiinta dowlad ay leeyihiin laga dhiso marinka a ama guud ahaan falastiin waa khatar weyn oo israil kusoo wajahan marka olred halka waxaa ka dareemeysaa raial wasare netanyahu inuu abaabul badan samaynayo oo xubno badan oo golihiisa wasiirada katirsan isku aadisanayo kuwaas oo aragtidiisa oo kala aba wararki ugu dambeeyey ayaan eegna wax walba oo xiisada caawa kasoo kordha waan kula wadaagi doona inshaalla isral waxay qiranaysa in li yo toan kamid ciidankooda ay dhaawacmeen afar iyo abaatankisaac lasoo dhaafay toban ilaa iyo shaniyo labaatanka ma bataan maalin kasta dhaawacoodadhaaa klguutada sar qudus waxay sheegeenina bartimaameyaden saldhig cdamada ra a ku lahaayeen dhinaca koonfureed gaar aaaxaafadanyni waxa kaleo guutada cisedin alasaami caawa ay sheegeen ina gantaalle ay ku garaaceen xarumo dhowra oo ciidamada isral a kuleeyihiin koonfurta iyo bartamaha magaalada aza sidoo kale warbaahinta iiraan waxay baahinysa lataliya sare oo ah kii shanaad inuu ku geeriyoodo duqeyntii maanta ka dhacday magaalada dimashik maraykanka waxa uu sheegay ina gantaalle a ku garaaceen xarumo muhiim ahoo aylahayeen kooxahaxuutiyinta ee dalka yman banaanbaxyo xoogan ayaa wili ka soconaya magaalada alaavi kumanaan dad ah ayaa caawa mar kale waxay isugu soo baxeen xafiiska rasl wasaaraha isral ee benyamin netanyahu hortiisa sidoo kale dad badan ayaa waxaay dhooban yihiin albaabka gurigauu deganyaaralwasaaraha ral jeneraalo iyo saraakiil katirsan ciidamada isralnawaxaay leeyihiin saadaasha marka la eego waxay u muuqanaysaa in nolosha la heystayaasha khatar weyn ay ku jirto ayna adag tahay in lasoo badbaadiyo waxaana taasay ka dhigan tahay in la doonayo in wada hadal lala galo ciidanka xamaas si ay si nabadgelyaa ugu sii daayaan dadka la heystayaasha ah oo gacantooda ku jira xaalku waa sida wax walba oo dhinacyada kasoo kordhan barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah nabadgelyo